isaga laga bartay maxay ahayd yaan 5 daqan ii keen in maxay ahayd hal daqan aan kala baxaya leftirkiisa 3 daqan ii keen hal daqan aan kala baxaya leftirkiisa keenay maaha asaga wuxuu keenay dad maxay ahayd yaan intu cuqaashi hore oo maxay saldada u lahayd maxay ahayd yaan xaq u lahaa intu ka tagay kuwa kale oo horjoogayaal isaga sameey wuxuu isagu qaribay ba hadda maanta dadku haya isaga qaribay oo keenay marka taasi hadal u noqon maysa waxa la yiri halle ba xarkiisa ma gudato nin doonin arkay inuu maxay ahayd uu soo baxay in hadhow oo meesha ku fashilay yahay ba maanta doonayay inuu darbi xoqdo Soomaalidu maanta waa soo jeedaan maanta dad indha Allah xajan gare ma nihin dad soo jeedaan dad xulba og baanahay dad wax tacbiirin karaanaha dad wax akhri karaanahay dad job political ka fiirin karaanahay dad maxay ahayd qofku markuu hadlayo wajigiisa ka akhrisan karaanahay marka maanta wixii la isu sheegay la isu sheegi karee runta ha loo noolaado way dadka Soomaalida ah oo tahriibaya badda ku dhintay dawladda Soomaaliya waxay tiri waa 20 iyo wax lamid ah 70 ilaa 100 aan dhimatay 20 waa waxa wuxuu yiri ninka weyne maxay ahayd Axmed Xalfaq inta soo istaagay buu wuxuu yiri wasiirka arrimaha ayan dibadda Soomaa inta soo istaagay buu wuxuu yiri 20 way dhimatay 45 way badbaaday buu yiri laakiin inta la sheegayo ma aha 80 bad dadku iyo 100 ba isku haystaan hadda inta dadka dhimatay way dadka ilaa 100 baa la hayaa dhimashadaasi tirada badan maxaa loo qarinayaa marka dawladdu sababta ay u qarinayso maxay tahay waa mafiyo waa dad been ku nool weey maxaa runi sheegi karaa warigood barun ma sheegin maxay ka helayaan marka inay dad dhintay qariyaan faa'iidada ugu jirta maxay tahay faa'iidada ugu jirta waxa weeye inay maxay ahayd masuqmaasuqoodii dadradoodii iyo maxay ahayd dadkii barakicinayaan ilaa dad iyo dibad inay dadka barakiciyaan bay rabaan sama mashruucooda hinji ooga ku jira marka waxay doonayaan iyaga hashay maalayaan inaysan ka gurin bay rabaan inaan arrimahoodii ka kala kicin bay rabaan oo maxay ahayd wixoodii ay sidii u sii wadaan inay qurunkay wada wali sii wadaan bay rabaan marka saasi ma soconaysay waa in loo sheegaa dadka oo la yiraahdo maxay ahayd dadka ha soo celin la dhaho waa inaad qortaan waraaqo qolidiina maxay ahayd qurbaha joogtahay waa inaad geysaan waa inaad xaqiiqada taabsiisaan annana marka soo fariisataan Facebook yada waa hadlayna waana qoreynaa hanna qabteen annaga afkiya farax waye ugu dambeyntii marka maxay ka dhigan tahay ciidamada lagu daabulaayo baar dheere iyo luuq iyo maarkayse macnay Kismaayo mar hadii doorasho qofii cod baan rabaa Xasan uu yiri qofii cod muu ku adkaysto muxuu ka rabaa hadii doorasho dadban ay ka dhacdo Kismaayo hadaysan ka dhicinba isagu banaanka muu ka istaago ma aqoonsanayo muu taagnaado de kalsooni buu san isku qaban qofku markuu fiir walaal waxa markuu wax dastuuri ah ama wax cad oo biyuura u haysto ku xisaabtami karo ku gurgari karo buu halka istaagaa sama ogid oo maxay isagu san qalad lahayn laakiin isagii baa qalad ku saxaa isagii baa wuxuu yahay sarwade qof sarwada ah oo aan maxay isku kalsooneyn oo qof hebel daba taaga noloshiisa baa wuxuu ku xidhantaa qof kale marka wuxuu doonayaa inuu maxay heeday u yiraahdo markuu qaskaas iyo waxaas iyo hawlaha markuu kiciyo oo meeshaan la isku diro in hadhow yiraahdo rabaana dawladda federaalka maxaa marka waxa doonayaa inaan dadkan kala dhex galo waxa weeye inuu halkaas fashilka uu taagay waxaas oo dhan inuu maxay heeday Jubaland ku baabiyo doonayaa laakiin insha Allah kuwa baabaysa waxa weeye in Ilaahay yaqaan ma iisho marka isagoo iyaga khiyaanada lagu doomaysa Jubaland inuu burburiyo rabaa inuu baabiyo rabaa mid kale wixii uu qorsheystay buu rabaa inuu ka fashado hawlihii uu qorsheysnaa oo moodi inay u qarsantahay laakiin aan u qarsoonayn duu rabaa inuu wadanka ku xukumo marka Xasan Sheekh Maxamuud wallahi inuu san diktatoriyad wadanka ku xukumeynina haysa saxo intuu maxay sanad buu haystaa sanadku haystaa hadii kalena wiishka ku yeeri aad bay u maasantahay sagal jaamac bay ahayd oo kamid ah dhageystayaasha iyo daawadayaasha ummada Soomaaliyeed oo studiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Sagal way mahadsan tahay markaysa dadka raba inay ka hadlaan meeshaan si xaqsoor leh ayaan rabnaa inaan idaacadda ugu soo dhaweyno oo markaysa macni aanu soo qabanno. Dhageystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalaha waxaan nagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation studiyada wareega oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogal ee sarasabaynaya geeska Afrika. Dood way wareeganeysa waxa weeye dadka ka cabanaya walaal baaqadka ku jira ee dhulkeena la soo digay inay hadlaan hello wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh idaacadda SMC ayaad ku xiran tahay
محاد كدر يسار رأيك آغا هدي برنامج كاي لسعود أدي أبدو على السعودة وحان كهدلا هرت ويبا يقصي تي أول كشبه لباس فانتي هاي دقيلة عمر فلاها كو سعود ويكين شيغاية ويكين شيغاية هرت لنجيك دول كان دقيلة من الفلورتقاء ويكور هرت مجيرو فانتي هذا الكاك إزدابر ديقا ولالكي هكال جوجيني ولان ولا على رضي أمي رونك دقيلة من الفلورتقاء ويبا لها هرت اسكدوبان هذا فرتوشيلي دي ويل ريفارا بياس مشي فول مدغاسو واي بلها اسك دوبا نادا واي بوها ادوكا اسكو ريبنن واي بولا مشاتين ان لدي على ماي فانتي واي بني لدي على ما هي انا الدولد شيغدا او واي بوا او اني بد باديان شعب كلين كتلغلي يو دد او ماي لا رئيس او نمنك خوارش تاعي مرق واي بلها ديل امرفلا سومال واي لري عيل ومقدنا عندنا ومقد ninkii la dhigay madaxweynihii hore ee ra'iisul wasaarihii hore markaa waxa ay sheegay maalinkay ee warkeyn badan digil imrafway ba lahaa iska duubnaaneen ee way baa wali dirjeena qadeen laanu walmano bedelaa insha Allah oo bilahay diin maalinkay aad iyo aad ku salaama aad buu u mahsan yahay walaalkaasi studio Southern Media Corporation inoo ugu waramay ee walaalal soo wactamay ba jira janisan siin doona hadii Allah wadale uu ka raali noqdo ee baasho way akiran tahay baritooli doorasho ayaa loo madlan yahay magaalada Kismaayo Axmed Madobe wuxuu ballan qaaday haduu soo baxa in markayse dawladda Soomaaliya uu la hadli doono ee walaal baa qadka ku jira salaamu alayhi wa alaykum maxaa ku daraysa walaalka istuuriya SMC ayaa joogta walaalkaas isaga waxaan rajaynayaa telefoonku uu ka go'ay walaal baa qadka si toosa ugu jira istuuriya SMC baa joogta maxaa ku daraysa halo الو السلام عليكم معلم وان سلامي دمان انت كجرت الله انكنا ما سلامي سلامك دي بحربة انا انك هدلو قبل كشبه راح وسي تيغا انك مدلي هاي تبكة كون وقويس والد دي جينا يا وطو وحا تاسع عاد وحا حصو حصوص تاريخي هوري لغشي كين جري او قحوتي دي لغسو دي جين جري دول كان ديجلي مرفلة oo dadkaas oo ilaahad deeftana dadka sheeganaaya ah inay idigay dhulkaas booyinkaas marka waxaan u arkaa inay tahay dad lagu beeraayo meeshaas oo si dadkii deganaana laga la wareego oo barakacayn ah kadib barakacayn meeshaas ay ka bilaabato waxa way timirta marka beertana iyada xididdeed seenayso marka aniga waxaan u arkaa in arintan arin aad looga soo shaqeeyay ay tahay ayna tahay in dhulkaasi lagu la sheegto oo waaba lagu la sheeganayay in meenaha laga lagu la lahaadabo oo dad meesha leh la noqdo oo hadhowdii dadkii deganaa deegaanka ahaana sida lagu afmeero dadkana dad iska jeejifo waaye hadal kale in wax ma taraayo hadda dhul kale hadduu ahaan lahaa waxaasi ilaa xilliga la isma soo gaar leen war cad baa ka soo bixi lahaa laakiin si waa ayaan daro inay dadka reer Shabeelaha hoose ay hurdaan 34 sano kadib haddeertan labada kuwa farlaatanka la maraayo in baaka noocaas ah ugu soo galo oo iyagana ka aamusan yihiin wax ficilana aysan ka sameynin wax hadalna ay ka sameynin ee dadkii dhanna miyahu waxay u yihiin dad wada socsan oo hadduu Ilaahay ku yiraahdo wax walba lagu dhufanayo xanuunka aan dareemeynin intaas oo sano xanuunna soo dareemeynin marka waa arrin aan ka xumahay intii wax garanaysana way ka xun tahay arintaasna calooshan aad uga gubanaya deegaankaas jasiira waa dhul koonfur galbeeda dadka reer jasiirana dad ogol ma ahan dadka reer Balkontana dad raali ka ah ma ahan waxaa u roon reer Balkontana oo deegaankooda iyaga inay difaacaan diyaar u yihiin mar walba dacadahaas soo taagan yihiin waxaa taa ninkii dhul naga tirsan oo biyamaala oo dhul gada sharci ku soo rogteen oo saas bay yiraahdeen marka deegaanka la dejinayana dadkii deganaa inay macnaha sharci saa u soo degsadaan oo dadka ka daba shaqeynaya oo waxan dadka u fududeynaya ilaa dad qablayaala jira oo dhuna qaada waxaa la yidhi inay dhuna ka qaaday in safe ka qaada dhaanta marka dadkan dhuna qaadka ah in ay iska qabtaan oo horgalada la yiraahdo dadkan kale yiraahdaan horgalka oo u soo kaxeynaya dadka u soo jeheynaya madaxdaas waxaa arkay in la leeyahay iyadoo la dhahay deegaanka jasiiro dul booso intaas waxa lagu gadaayaa $600 $300 waan fiiri waan eeg waxaan arinayo dadkan dul aysan lahayn saa u beecinaya ah way dadkii deegaanka ahaa oo u dhashay
هذه تيجا كجزيرة سيدا عن أبنا هاي نقول الشقالة دجن يا جيس كدجن ودجن ديان أهان وحا صورة أو وعدان يو أبجل أو صور جل جدالهم تنبه مركا تذكر ما هندد أو الحال ما أنتي أوكي عكرة لكن شو حلو بهاي ديان كنا دائما ديان ديل مثل وهاي يو بيمان يو تاسلا دكتا إني يجا كعان أو أي إفعالان ديان كودا way laakiin 15,000 oo qoys hadii la soo dajiyo almost 400,000 oo ruux markay ugu yartahay ee hadaan xisaabta meel dhex aan ka soo qabano qiyaastii 15,000 oo qoys maxay culays soo keenin karaan gobolka ay ku keenin karaan aragtidaada culays fara badan ay u keenin karaan 15,000 oo qoys markay yimaadaan degme ay kugu noqonaysaa degme kale kugu noqonaysaa marka hadiiba degmadii laga soo galay deegan kiina waa bar sidaas aan lagu qaatay oo waa tan haddii meeshan la leeyahay aqbar weyn oo daaqsinta ay ku yimaadeen nimanka gaal jacel ee maanta sheeganayaan oo leeyihiin waa dhulkeeni waa dhul anaga aan leenahay waan kala goynayna marka hadii 15,000 qoys 100,000 qof u dhiganta in 100,000 100,000 kun kaliya ku ekaan maayaan 100 iyo 100,000 kun dambeytada ay dabada ku wataan way la socdaan sidii qaxootigii adiga nin oo qaxootigii hadda ka hor oo siyaad bare oo meelaha ka soo rari jiray oo dhulka digi li meefle ku soo rari jiray oo imankan ogaadeenka ahaa iyo imankan qoyga ahaa iyo gobolada dhexlaga keeni jiray hadda xasuusato deegaanadii sidii lagu keenay dadkii deegaanadii sidii waa kuwan hadda sida ku sheeganaya sida xaqiiqda waaqiciga ah tanna de sidaas sheegay koobi basti waaye taas ay koobigeeda tahay waa basti tanna ma fahmin waa gartay tan waa koobigi taasna waa baastigi ha marka waxa leedahay 15,000 qoys hadii la soo dajiyo lambar konton iyo jasiiray afgo inta u dhaxeysa sidaas lagu qabsan karaa ayaa leedahay gobolka sidaas lagu qabsan karaa 15,000 toban kala daba socota 15,000 kala daba socotaan ciidankii iyo wixii kale tan way daba socdaan oo waa kan ciidamadoodii shabeelaha hoos meel walba joogaan nimanka saraakiishii wax walba iyaga haysta dowladdii iyaga haysta ayaa ku dowladeynaya ma garad ha laakiin ciidamadaasi markay soo degayeen annaga intaas waa ka warramaynay oo macnii taliyashooda iyo qaabka macnii dhulka loogu soo macnii beeraayo laakiin ilaa markaasi macnii dadka meesha degan ee gobolkaas iskale maxay qabanayeen annaga u sheegayna waliba walaalow dadkeena hadee waa dad wax si ka ah waayo dadkan dadkan shabeelaha hoose niyo walaalo macaano ilaa xilligan islama soo gaareen xilligii shaati guduud waxaan xasuustaa anigoo yar oo la leeyahay shaati guduud ilaa wuxuu u soo socdaa meeshan la yiraahdo xamar afkeeda sarquusta sida taariikhda aan ku maqlanay dadka ka hor yimid oo arintaasi baabi'iyeen inay ahaayeen dad reer shabeelaha hoose ah marka dadka reer shabeelaha hoose waa dad aad loogu dhex jiranay oo aadan u hadii xaqiiqda laga waraamo hata dad aan u dhalinin ayaa qaarkood wax u ah oo ku dhex jira oo sheegta waxa hata qaarkood u ah macnaha malaaqiyo iyo waxyaalo madax u ah ma garatay oo asal ahaantooda aan u dhalinin laakiin se ku dhaqmay laakiin dadkaasi macnaheeda dadkaasi ku dhex jira ma arkayse macnahe inay iska qabtaan iyaga laga raba balse laakiin hadii lagu soo duulo hadaysan macnaheed si wada jira ula dagaalamaynin oo dhulkooda laga qaadanayo laakiin iyagu macnaheed inay iscaayaan ay u fududahay sidaan arko iyagu way isku xoog weeyihiin sidee marka macnaheed lagu xoroobi karaa ra'yigaaga wallahi xornimo ma jirto ra'yigeyga ra'yigeyga haddii sidaas ay tahay wax xornimo ma jirto waa gumeysi gumeysi waxaana ugu xun gumeysi walaalkaaga ah waa mid aan loo qaadan karin gumeysi meel dheerkaaga yimaada hadduu yahay waa iska kicin kartaa maalin baa ku fikiri kartaa laakiin nin Soomaali ah kula ah hadii uu gumeysi ahaan kugu soo galo sida ogolow baxdo way adag tahay adigina aad kala daasan tahay oo adiga isku soo jeedo oo isku ka adeegsanayo oo kaaga dhuunta qaaday iyo horgalkaagi oo meel walba u taagan yahay iyo kii kale oo kusoo dhex degay oo adigii aa wax ka dhigatay ama aad ka dhigatay suldaan aa ka dhigatay ama garaad aa ka dhigatay kugu matalaya taasaa barta wax loo dhigtay aan lahaynbo ma garatay adiga marka jiritaankaagi iyo waxa waay marka dadka jiritaankoodii mar hore tala dhex galay haddana waxa jiritaanka dadka waxa waaye isimada iyo aqaasha hadii inta laga soo dhex galo waxa ku xiga waa dhulkii hadii laga soo galo
dad badan oo garaa aan garanayaa jiraad garaa dad badan waa lagu jiraa garaa waa lagu jiraa ma fahantay garaa nadiif